wuxuu sababsaday bisadii ama mukulaashii uu lahaa uu haraantiyay ama uu laaday. Karzuma wuxuu magaciisa ka dhigay mid ka mid ah difaacyada ugu adag ee ka ciyaara Premier League, sidaasi oo kale kooxdiisa uu ka dhigay mid ka mid ah kooxaha safka hore kaga jira kooxda ugu sareysa ee Premier League. Karzuma ayaa isbuucan in soo dhaafay soo food saartay dhibaatooyin isdaba jooga, kadib muuqaal la soo dhigay wargeyska ceebaha iyo faaxishada aadka ugu beec mushtara ee dalka Britain ka soo baxa ee lagu magacaabo The Sun. The Sun ayaa soo daabacay muuqaal uu ciyaaryahankani uu ku laagayo ama uu ku harantinayo bisad yar oo gurigiisa joogtay. Ciyaaryahankani ayaa la arkayay isagoo haraanti ku sii dhufanaya mukulaashiisa, sidaasi oo kale muuqaalka waxaa ka soo muuqday ciyaaryahan Zuma oo dharbaxyo ku dhufanaya bisadda. Zuma ayaa lagu ganaxay 2 isbuuc oo mushaarkiisa uu ka qaadanayay kooxda West Ham. Waa lacag dhan 250,000 oo baan u dhiganta 338,700 oo lacagta Mareykanka. Lacagtaasi ayaa la sheegay in loogu deeqayo hay'adda daryeesha xayawaanada oo lagu magacaabo RSPCA. Muuqaalkan fadeexada u soo jeeday ciyaaryahan Zuma waxaa ka dubay walaalkii, kadibna muuqaalkii uu ka iibsaday wargeyska The Sun, kuwaas oo aduun aan sidaasi u badnayn kaga iibsaday muuqaalka. Zuma bisadan uu laaday wuxuu sidaasi oo kale ku sababsaday in shirkadda Adidas ay ka joojiso heshiis ay hore u wada galeen. Sidaasi oo kale kooxdiisa West Ham ayaa ciyaaryahankani u ogolaaday inuu ciyaaro ciyaar ay kaga hortagayeen kooxda Watford, taas oo kooxda laf ahaanteeda u soo jeeday inay heshiis badan ku weyso ciyaaryahankaasi ay saftay. Kooxda uu ciyaaray ee West Ham ayaa weli wax tilaabo ah ka qaadin ciyaaryahankani, laakiin waxa arrintaasi aad ugu caraysan hay'adaha u dooda xuquuqda xayawaanaadka iyo dadka waddanka Britain u dhashay iyagoo ka faa'iideysanaya muuqaalkan la soo dhigay internetka. In ka badan 200,000 oo qof oo UK ku nool ayaa codeeyay in ciyaaryahankani bisadda darteed loo ganaaxo. Hay'adda xuquuqda xayawaanaadka ilaalisa ee RSPCA ee UK ayaa hadda kala wareegtay ciyaaryahankani bisadii uu haraantiyay, iyaga oo sheegay inay baaritaan ku sameyn doonaan caafimaadka mukulaashaasi.